horta kulley maanta farxad weyn bay noo tahay dhammaanteenba, oo aynu joogno maanta laftii faraweyne, oo aynu gacmahaysa wada haysanno, balse waxaan halkan idinka sheegayaa, marka horeba horta may ahayn nin keliyaata oo codkiisa Muuse maanta aan siinayn oo halkan joogay, horta horeba umu jirin, taasaan idiin sheegayaa. Waa midda labaade, laba arrimood bay noqonaysaa. Mid waxa weeye baraarujin rag badan oo saraakiila oo degmadan u dhashay oo madaxa oo aan meesha ka warhaynin indhahay ku soo eegeen, siyaasigiina indhuhu ku soo eegay, dimuqraadiyaddana halkan waa laga yar muujiyey. Midda kale idiin sheegaya waxa weeye, runta marka laga hadlo shayga lagu dhahdo mucaaridku, anigu horta mucaarid maan ahayn, nin shaqaale ah baan ahay, mucaarid maan ahayn, laakiin mucaaridada lafteeda marba laga faa'iidaystaayo, waxay ka faa'iidaysataa mucaaradadu meel ay godoloola ay taalo ayuunbay mucaaradadu ay ka faa'iidaysataa. Khilaaf yaroo magaraysa la soo dhex maray ayaa waxaa loo soo dhex raacay fayras, fayraskaasina horta guul baanu kalaanu ka faa'iidno, wax badan baan ku ogaaday aydaan idinku maanta ogeyn oo aan idiin sheegi doono. Waxa weeye siyaasaddu waa tartan, waxa weeye saddex musharax baa tartamaya, saddexda musharax tartamaya, nin walbaaba wuxuu barnaamijkiisa ayuunbuu magaraasa uu soo bandhigaa, laakiin fayraskan wuxuu ahaa fayras aanu ku ogaanay waxyaabaha ma garanaysaa sida xun kaambeynada sida xun ma garanaysaa loo galo. Taasina waxay faa'iido nooga noqotay in Muuse iyo cid waloo maanta aanu dooraninaba aanay ina soo dhex geli karin, fayraskiina degmada oo dhan wuu ka baxay, dhammaan goobihii uu fayrasku taagnaanaa codkoodii waxay siinayaan Muuse. Waxaa kaloo halkan idinku sheegayaa anagu horta bahda waxbarashadaan naho, waxbarashada haddii laga soo yar horjeedsado waxa weeyaan waxaa caruurta waxa la baraa jaari psychology, waxa la sidaa ilmaha wax loogu shubo, marka waxa weeyaan taageero aad u fara badan oo aanay mar laba la islahayn dee magaraysa meesha way ka dhici doontaa, way timid. Laakiin waxaa la idiin sheegayaa inaanu nin keliyaata codkiisa Muuse marka hore meel ka geynayay aanu jirin, laakiin ay ahaydu in magaraysa dhoolatus waxa la yar tusayay, tiina maanta way dhammaatay, guul baanay noo soo hayatay. 14 goobood oo degmada oo hawshaasi ay ka dhacdayba 14 goobooba maanta waxaan idiin sheegayaa inay nadiif yihiin, fayraskiina uu ka baxay, waxaanan isku ognahay ilaa iyo maalinta codka meelihii fayrasku uu jiray wixii wuu ka baxay waa wada kulmiye, calankii kulmiyena waynu ku xidhnay, sidii baana loo shaqaynayaa. Waxaanay ka shaqayn doonaan inay iyagu ka soo shaqaystaan degmooyinka kale iyo gobollada kale ay ka soo shaqaystaan, waayo halkani maaha halkii laga shaqaynayay ee waa halkii loogu talagalay inay soo shaqaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah.